kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka City Studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhawaada warka telefishinka, qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Rabbiina raali ka noqdana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta khudbad ka jeediyey gudoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya; wasaaradda amniga maamulka galmudug oo dhagax dhigtay saldhigga magaalada Dhuusamareeb; xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dhaliilay khudbadii uu maanta madaxweyne farmaajo ka hor jeediyey gudoonka baarlamaanka dalka; kusimaha wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shir wada tashi ah oo ay markaasi ka qaybgalayaan wasaaradda kalluumeysiga iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka; xildhibaano hadsalaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka ayaa sheegay in waxa Dhuusamareeb loo aadayo ay tahay in markaasi ay dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay; tobabar looga hortagayo askareynta caruurta oo laga furay magaalada Baydhabo; iyo weliba madaxweynaha maamulka galmudug oo sheegay in ay awood u leeyihiin in ay mar kale Dhuusamareeb iskugu keenaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo weliba waxay nagu soo kordhayaa daawad doontaan daawadayaal ee u diyaar garoobay ayaga iyo dhammaystiran. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida aad ku daawateen bahordhaca warka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khudbad ka hor jeediyey gudoonka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Cumar Yuusuf warkan haynoo dheereeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ugu horreyn u mahadceliyey golaha shacabka shaqadii ay qabteen muddadii 3 sano iyo barka ahayd ee baarlamaanka shaqeynayay. Waxaan rabaa inaan gudoonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh aan uga mahadceliyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3 sano iyo barka ahayd, iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtagelisen oo ay ugu horeeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale. Sanadkan 2020 wuxuu ku bilowday duruufo adag oo hakad geliyey hawlo badan oo la qaban lahaa, maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyey dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marino 12 sharci oo ay muhiimaddiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka, sharciga batroolka, sharciga statistiska, sharciga duulista rayidka, sharciga ka mid noqoshada hay-adaha damaanadda maalgashiga tarafyada badan, sharciga furdooyinka, sharciga warbaahinta iyo kuwa kale. Tiro intaas ka badana waadaan saxiiseen aniguna waa saxiixay sanadihii la soo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb uu dhigayey in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday shirka lagu wada in Dhuusamareeb uu ka dhaco, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, isagoo sheegay in waxyaabaha ka soo baxa uu la hor imaan doono baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhageen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016 ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysanay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horena loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jabinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka,
golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeena. Wax walba waxay leeyihiin aasaas, sartaanan ku jirno haddii aysan jirin udub dhexaadkan, uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa golaha shacabka weyn. agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur ayaa waxa uu xalay bartiisa Facebook ku cadeeyay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qayb gali doono shirka dhuusamareeb 3 ee dhabaan ka bilaabanaya magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho. Mahadsanid Cumar Yuusuf, wiil waxaad daawanaysaan qaybii hore ee markaad warka Telefishinka City. Kusimaha wasiirka kulmaysiga iyo khayraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi wuxuu maanta Muqdisho ka daahfuray kulan looga hadlayo nidaaminta khayraadka badda oo ay markaasi ka qayb galayaan wasaaradaha kulmaysiga maamul goboleedada iyo waliba kan dowladda federaalka Soomaaliya. Kusimaha wasiirka kulmaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay shirka wada tashiga sharciiga iyo waliba xir nidaamiyasha kulmaysiga dalka kaas oo hore u baaqday oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha kulmaysiga heer maamul goboleed. Wasiirka ayaa sheegay in nidaam waliba oo dowlad dhisto loo baahan yahay nidaam iyo sharci, nidaamkanna ay ansixiyeen baarlamaanka 9-aad ee dalka. Mudanayaalay marweyn, waxaa la socotaan in hawl kasta oo la rabo in la qabto ama nidaam kasta oo dowladdu rabto inay fuliso inuu u baahan yahay sharciyad iyo xeerar iyo wax ummadu kala baxaan ama lagu dhaqmo ama dadka kale ee inaga baxsani ay inagula macaamilaan ama inagu qiimeeyaan. Sidaa darteed baan sharciga kalluumeysiga oo jiray oo baarlamaankii federaalka 9-aad ay ansixiyeen madaxweynihii jamhuuriyadda waqtiga joogayna uu saxeexay, waxaa ka muuqday daldaloolo tiro badan iyo ka maqnaansho ay ka maqan tahay federalism-ka waddanku haddeer uu galay uu ka maqan yahay, ama heshiisyo caalami ah oo lagu jiro ama ururo aan ka midna heshiisyadooda oo ka maqan aawadeed. Arrimahaasoo dhan ama wada xaajoodyadii ay galeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo heshiisyadii awood qaybsiga ahaa ay ku jireen oo runtii aan wax saameyna sharcigaas ku lahayn baa waxaa khasab noqotay in sharcigaa dib loogu noqdo, dib loo eego, maadaama aan rabno inaan adduunka la macaamilo oo kalluunkan baddeena ku jira ama khayraadka baddeena ku jira inaan adduunka u dhoofino. Waxay noqotay sharci nidaamsan oo kii hore ka duwan oo ka ballaaran inaan sameyno. Khubaro badan oo Soomaaliya ajnabi isugu jirta baa naga caawisay. Maanta waxaan u joognaa in wixii anaga aan soo diyaarinay oo aan kasoo shaqaynay bal intaan idin la wadaagno oo aan idin tusno wixii aan nagu kabaysaana aan nagu kabtaan oo lagu dari doono intaan la finalise gareyn ama la dhammaystirin, wixii aa ka reebaysaan oo leedihiin warkan waa ku khaladeenna aan diyaar u nahay inaan naga qabataan. Dhowr maalmood buu shirkan socon doonaa. Waa ka xunahay, weli lama wada tarjumin sharcigan, laakiin meelaha lagu soo biiriyay sharcigii hore ama meelaha wax laga bedelay iyagoo diyaarsan oo la af soomaaliyeeyey oo laga soo diyaariyey presentationno baa laidinla wadaagi doonaa oo doodu ka dhici doontaa. Intii hore ee jiray waa isla ogeyn, marka waxyaabaha kororka ah oo lagu soo daray ama waxyaabaha si ahaayo si kale loo bedelay oo ay su-aaluhu ka imaan doonaan. Shirkan ayaa hore loogu madalsanaa inuu dhaco bishii 3-aad Maaj ee sanadkan 2020-ka, balse sababo la xiriira cabsi laga qabo faafida caabuqa safmarka ah ee COVID-19 ayuu u baaqday. Xildhibaane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi dhaliil u soo jeediyey khudbadii madaxweynaha uu ka hor jeediyey gudoonka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Sida qodobka warkan uu ku eegayo Cabdicaziz Heykel. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliilay khudbada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey gudoonka golaha shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawa iyo weliba xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka baxay dhammaan ballamihii uu la galay baarlamaanka dalka dibna uusan ugu soo laaban.
waxa kale ay sheegeen in madaxweynaha uu sheegay laba aragti oo iska soo horjeeda. Waxaa dabcan dadka Soomaaliyeed iyo umaduba ay wada dhageysteen khudbadii madaxweynaha. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego saddex sano ee barki la soo dhaafay madaxweynaha wixii laga sugayay ee ahayd inuu dalka ka qabto saddex arrin oo aasaasi ah oo ugu muhiimsanaa midna waxba lagama qaban. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu shaqo ka qabto dastuurka dalka. Waxaad ka waraysaan in dastuurkii dalka uu sidiisi qabyo u yahay. Kii ku meel gaarka ahaana uusan madaxweynuhu inuu ku tunta ma ogiye, uusan maalin gelinkeedna ku dhaqmin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ciidamo isku dhafan oo ciidamada qalabka sida la dhiso oo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba looga heshiiyey. Ayadana madaxweynuhu muddadii lasoo dhaafaba wuxuu ku mashquulsanaa ciidamo, habeenkii airborka Aadacadde laga dhoofiyo, habeenkii laga soo dejiyo, habeenkiina howlgala Eritreana lagu soo tababaro, asagoo iska baalmaray sharcigii lagula soo heshiiyey London ee ahaa in ciidanka qaranka lagu dhiso. Runtii ayadana ayaan darro kale weyn oo dalka Soomaaliyeed haysata weeye. Qodobkii saddexaad oo madaxweynaha laga filayay wuxuu ahaa doorasho heer federaal ah oo loo dhan yahay in la qabto. Madaxweynuhu 2020-kii ayuu wuxuu ku soo baraarugay in waqtigii ka dhammaaday, asagoo intii hore ka fikiray sidii doorasho marin habaabina uu dadka uga dhaadhicin lahaa. Hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu u jeediyey golaha shacabka, marka waa xaq dastuuri ah uu madaxweynuhu leeyahay inuu ka hadlo golaha shacabka hortiisa, uuna dalbado si uu la socodsiiyo xaaladda dalka uu marayo. Waxaa la socotaan dalka xaalad kala guur ayuu marayaa, dalka xaalado adag ayuu waxa weeye marayaa, siyaasadana waxa weeye dalka meel isgoys ah ayay waxa weeye maraysaa. Madaxweynaha wuxuu sheegay runtii laba aragti oo iska soo horjeeda. Aragti ah in la sara marsiiyo siyaasadda iyo heshiiska siyaasadeed, iyo aragti ah in sharciga iyo dastuurka waxa weeye la sara marsiiyo, wax kastana iyaga ay basic waxa weeye u noqdaan. Caalamkan dadka ma ahan xoolo oo ay xukumaan muxuu ahaa isu awood sheegasho. Caalamka xadaariga ah ama ilbaxa waxa weeye waxaa kala haga shuruuc ayaa kala hagta, iyo xeerar dal iyo dastuur ayaa kala haga. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khudbaday dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu maanta hortagay. Cabdicasiis Haykal, Radio I Television City, magaalada Muqdisho. Tobabar looga hortagayo askareenta caruurta ayaa waxaa maanta laga daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ayaa ka qayb galay, ayagoona ka hadlay halkaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa oo la ku hadalaw qaybta ciyaalka eedeed aan ka mahadsanyahay mas-uuliyiinta Ninkoyte ee meelun ku salaamay nataliyaha madaxweynaha maama Amina wasiirada haweenka farxad weyn ah inaan ku qayb galna seminarka inta ku biyaas wasaaradda haweenka iyo qoyska wayle rais lan ku hadalay dardargelinta sida wayle rais iyalkan oo wayle rais dirbajiifka iyo boqolo iimeelo jiifan oo macnaha wayle rais waalid iyo hanaanay oo qabnay oo mail rais CEO wasaaradda hanaanay fadi wayle rais eediyada uu nin wayle rais uu ku faa'ideysini walbadan la isku hog weydii su'aalo badan way buu ay wasaaradna way ku qosdaana in iyalkan oo dirbijifka boqolo iimeeloon ku jiraan oo koolo dhugtada ah si wayle rais iyalka badan oo hadda galanta ka hayd wayle rais kuwan iyo onan si darta macniisa ma ahan inuu askariga cunuga qoriga loo dhiibo ma ahan cunuga haduu askarta uu la jiro sidaas uu askari uu ku yahay haduu jack bonds uu joogo hadii la adeejinayo askarta ay adeegsanayso sidaas uu ku yahay askar waxay tahay anaga waan soo maray cunuga kusoo barbaaray askarta asagoo ku dhex jiro aan waxbarasho uusan helin, caafimaad uusan helin, mustaqbalka 20 sano siduu noqon doono qiyaas karnaa. Laakiin maanta aan ka shaqeyno askarta adeeg ka shaqeeyaan cunuga markuu yaraa in wasaaradaha shaqada la ila soo xiriiriyaano oo waxbarasho la siiyo, hooy la siiyo, uusan hooy lahaynin. 20 sano kadib waxaa soo bixi karto caruur waxtar leh, caafimaad leh, aqoon leh, soo bixi karo wadanka wax ka bedeli karo. Marka maanta Ilaahay mahadiisi waaye, ciidankeena waa loo habaysan yahay, dowladdeena waa loo habaysan tahay. Mataqaan hadday gobolada ay tahay
hadii mutaqaana federaalku yahay maanta ciidan wali ba tayeel ay ku faari karno ayaa mutaqaana ii sheegay adduunka naga caawi anaga la sameysanay marka special saraakiish ayuu message ku socdaa waxa way askarta anaga la antina masaxa leh saaka waa soo labastay guriga ka soo kacay idinka la antina anima soo kici lahayn laakiin la sii darro waaye ilmaha yar yarka ah soo agaasimaha u sheegu waaye wuxuu ku soo akulay isbaaro mutaqaana ag joogay askari ayaa adeegsanaya asiga saasu askari ku yahayba taas inaan kala inaan mutaqaana kulligeen ka dagaalno waajibna wada saaran waaye ilmaha yarka inaan mutaqaana askari lagu hoggaaminin kii hore isbaarada u jooga ama askarta ku soo koreyna waa inaan ka shaqeyna mutaqaana sidaan dib ugu soo celin laheyn ayaa rabnaa hadii ilaahay idmo marka ciidanka laftirkiisa mutaqaana ii sheeg saraakiisha meesha fadhiso waxaan rabaa inaan kula dardaarmo runtii mutaqaana wasiir oo horey u soo shaqeeyey qofka mar hadduu humanitarianka mutaqaana uu ka soo shaqeeyey iyo sida ibni aadanka loo caawiyo waxa waa sidiisu wasiir iskaga yahayba marka wasiir fahimo shaqada tan uguma horeyso qof horey u soo shaqeeyey oo more experience ah oo og waxa xaaladaha waddanka jirana waxay ahaayeen mas-uuliyiin markaa ka tirsan maamulka koonfur galbeed iyo kuwa dowladda soomaaliya oo ka qayb galay tababar markaa looga hortagayo askareynta caruurta da'da yar markana xildhibaan mahad salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka ayaa sheegay in markaasi shirka dhuusamareeb uu yahay in markaa la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay suliya qasimana cabdi maxamed ayaa nooga warramaysa xildhibaan mahad salaad oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee fila hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khudbadda madaxweyne farmaajo waxa uuna sheegay in waxa dhuusamareeb loo aaday ay tahay inay dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay waxa uuna maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya u rajeeyey inuu heshiis kale la imaado wariyum golaha shacabka oo u jeediyey khudbo oo warbixin ka siinaya shirka dhuusamareeb tu wixii uu kala soo kulmay iyo dhuusamareeb 3 oo hadda loo ballansan yahay 15 bisha ay ahayd in la iskugu taga dhuusamareeb laguna heshiiye hanaan doorasho oo dalka ka dhaca sanadka 2020-2021 madaxweynuhu wuxuu tusaale u soo qaatay shirkii baydhabo lagu heshiiyey hadda koor iyo sharciga doorashooyinka qaranka golayaasha baarlamaanku ay meel mariyeen dalkan doorasho qofiicood inay ka dhacdo asaga iyo dowlad goboleedyada markay isku tageenna in runtii la isu sheegay inaysan suuragal ahayn doorashadaas xilligeeda inay ku qabsoonto haddana waxa loo socda ay tahay doorasho heshiis lagu yahay sidii dhuusamareeb tu looga soo heshiiyey la isku yimaado dalkana doorasho laga qabto wixii aan hadda kula soo heshiiyey madaxda dowlad goboleedyada shirka ka dhacay dhuusamareebna inaan baarlamaanka inuu baarlamaanka ku soo celinayo madaxweynuhu ballan qaaday waa rajaynaynaa runtii arrintaas inay meelmar noqoto sida hadda muuqata doorasho qof iyo cooda dalka kama qabsoomi karto waxa la aado waa doorasho heshiis ugu yahay oo dalka ka dhacda sidaad la socotiin golayaasha sharci dejinta iyo adeegyada fulinta muddo xileedkoodu waa 4 sano 7-ka Diseembar waxaa ku eg golayaasha sharci dejinta 7-da Febraarina waxaa ku eg madaxweynaha waan rajaynaynaa dhuusamareeb madaxweynuhu inuu heshiis ka soo qaado doorasho dalkan looga qabanayo dadka soomaaliyeed mar kale loogu celinayo awooddoodii ahayd inay doortaan dadkii siyaasadda ku matali lahaa soo doortaan golayaasha sharci dejinta kadibna ayagu ay doortaan hay-adihii fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumaddii intaba ay ugu horeeyaan waan rajaynaynaa insha allah arrintaas inay meelmar noqoto dhuusamareeb guul aan u rajaynaynaa insha allahu inuu ku soo dhammaado shirkooda iyo heshiis wixii madaxweynaha iyo dowlad goboleed isla qaataan baarlamaanka lagu soo celin doonaa annaguna sabab hadda loo baalmaro wax heshiis lagu yahay oo doorasho dalkan looga qabanayo ma jirto waxaan rajaynaynaa insha allah in lagu ayida ayadana aad iyo aad umahadsantay khudbo 7 daqiiqo ayuu madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ka horjeediyey guddoonka baarlamaanka golaha shacabka soomaaliya suliya qasimin cabdiraad yahay telefishinka city muqdisho qaybihii dambe ee warka telefishinka ayaan isla soo gaarnay daawadayaale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor oo ka qayb galay munaasabadda 14 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska galmudug ayaa wuxuu sheegay in marka ay awood u leeyihiin in ay mar kale magaalada dhuusamareeb ay iskugu keenaan madaxda dowladda iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka kaariye qorqor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in galmudug ay tahay xukuumadda abood u leh qabashada shirka looga tashanayo masiirka dalka iyo weliba xusidda maalmaha gaarka ah ee maamulkaasi uu leeyahay waxa uu sheegay madaxweynaha in galmudug ay marti gelisay shirkii muhiimka ahaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo weliba dowladda dhexe kuwaas oo uu sheegay in waxyaabihii ka soo baxay ay ahaayeen wax bulshada soomaaliyeed ay ku qancaan shirka kalena sidaasi la mid ah ay u rajaynayaan waxyaabo muhiima inay ka soo baxaan galmudug waxaa u dhisan xukuumad
tayale awooda inay xusto taariikhdeeda muujiso taariikhdeeda la timaado hawsha laga rabo taariikhda markaan intaas u daayo reer galbeed waxaan ugu baaqayaa meel ay joogaanba midnimo wadajir barwaaqo iyo horumar walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin si aad og tihiin ama horaba loo xusay galmudug waxay marti gelisay shirarkii muhiimka ahaa ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ay isugu yimaadeen dhuusamareeb wan kuna gaareen heshiis hore loogu marinayo hore loogu qaadayo lagu soo dhammaynayo wax kasta oo jiray oo daldalool ah waqtiga hadda la joogo ama dalka uu joogana go'aamo ku aadan ay isla qaateen sidoo kale waxaan martigelinay dhuusamareebtu waa isugu yimaadeen dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo iyadana ay ka soo baxeen go'aamo dhaxalgal ah laysku afgartay howlihii laysugu yimid ee masiiriga ahaa ee soomaali maanta ugu muhiimsanaa in layska wareysto waxaa noo ballansan ama ballanku ahaa ay soomaali ku ballantay oo madaxdii qaranku ay isugu timid 15 August in laysugu yimaado dhuusamareeb 3 laguna gaaro ilaahay idinkii sidaan rajaynayno go'aamadii iyo howlihii hor yaalay oo soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro magaalada dhuusamareeb ayaa la filayaa in maanta ay gaareen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyadoo dhanka kalena maanta la rajaynayo inuu gaaro halkaasi madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo guud ahaan daawadayaal waxaan intaasi ku soo gabangabaynayaa warka telefishinka city wuxuu idin kaga imaanayay istuudiyihiisa dhexe ee muqdisho cumar yuusuf ayaa soo saaray aniga cabdiraxmaan xaaji siciid ayaa akhrinayay kaamirada waa isla cumar yuusuf intaynu ku kulmi doonno warkan la mida waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo